madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo qayb galay farxadda munaasabadda arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyay halkaasi isagoo madaxweynuhu ugu horeyn u hambaliyay lamanayaasha iscalmaday uguna ducaayay reerkii lagu nasto ee kala hela gabadh iyo caano wiil iyo caano sidoo kalena sheegay in arooskan uu yahay mid jabinaya isla markaana meesha ka saaraya fikirka haybsooca iyo isirtakoorka ee qarniyada badan ka jiray Soomaalida dhexdeeda arooskan uu yahay mid taariikhda Soomaalida iyo caalamka baal dahaba ka galay runtii caawa waxaan dhigi karaa waa habeen taariikhi ah oo aan dhigi karo waxaan ku guuleysanay qorshihii hadda koor waxa weeye shirkeennii raaso lagu go'aamiyay ayaan ku guuleysanay saan wada ogsoonahay dhammaanteen aan ka dhareegsanahay cid kasta oo Soomaaliya dadka Soomaalida waa dad sharaf badan waa dad wanaagsan waa dad waxweeyaan dhibkoodu iyagu xalliya markastaba dhibaatadooda xalliya weeyaan waxaana ugu sii wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed baan dhigi karaa qoys kasta oo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay dumar buu ku dhisan yahay inta hadaan ka soo gudbo ujeedada caawa halkaas ku nimid waa arooska lagu magac daray midnimada Soomaaliyeed arooska waxa weeyaan lagu soo afjarayo haybsooci iyo takooridii lagu sameeyay beelaheena Soomaaliyeed ee qaaliga mid kamid ah taas oo meesha lagaga saarayo haybsooca ama waxa weeyaan khaladaadkaas faraha badan ee qarniyada soo jiray waxa leeyahay caawa ayaa ugu dambeynaysa qoysaskan ilaaha ka dhigo qoysaskii waxa weeyaan bashbashiyo barwaaqo adduunyaha filnimco aakhira filjanno farxadooda kuwa isjeclaada oo isku samra oo isku wanaagsana oo u wad badan iyo caruur badan oo khayr qabta iyaguna dalka iyo naftooda iyo waalidkoodba anfacana aamin malana ilaahay arooskan khayrkiisa iyo wanaagiisa iyagana ha siiyo anagana ha siiyo hana noqdo waxa weeyaan taariikhda arooskii arinta soo afjara ee la tixraaco ee arinta loo tiraa ilaahay ka dhigo walad kharqa taala ka siiyo khayr qabow oo wanaagsan Allah ka dhigo oo gabadh ku wada curta marka hore gabadh ku wada curta gabadh inay ku wada curtaan baa lagu ducaynaa gabadhu waayo marka gabadh lagu curto reer gabadh ku curta reer kale uu ka qabow yahay uu ka fiican yahay reer gabadh ku curtay soo saar uma taqanin horta reerku hadduu gabadh ku curto uu gabadha ku xigsiyo wiilna ku xigsiyo waxa weey waa barwaaqo labadaba waa sax laakiin gabdhuhu way ka qabow yihiin وحقيقة وي قبلها يقولش أيها استعلاضي شعيل بيسوق شعيل كعيد كستو أو بيش الصوماليات يبيش ونحمره إن يسكتون حق بوليهن إن يسكتون حق بوليهن هدي وحويا أضوج اللي بعتكلوا كوتشتا على الحمار والصميصة وشرع درة بلادنا الملك وشرته ديننا الملك وشرته arintaasna sidaa ku soo afsharanto madaxweynaha ayaa dhanka kale ku booriyay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gaar ahaan dawladaha afka Soomaaliga ku hadla iyo qurba joogta Soomaalida ee ku nool daafaha caalamka in arooskan qarniga ee midnimada Soomaaliyeed uu ku dayasho iyo ku dhiranaan lagu tirtiro isirtakoorka Soomaalida ka jira uu noqdo waa arooskana maanta caawan leenahay waan ku faraxsanahay hadda waxa weeyaan more than 7 saac baan fadhinaa halkan 7 saac baynu wada fadhinaa lafteeda waa halgan bay ka mid tahay sababta waxaan u fadhinaa inaan qancino walaaladeen oo inala dhashay walaaladeen arooskooda inaan maxaan ku raacay qancino halka u fadhinaa waxa cid kasta halka fadhidana inay tahay niyadda gashtaa loo baahan yahay inaad halka maxaan u fadhiyaa oo 7 saac u jooga waxa weeyaan danta shacabkaaga u fadhidaa dhaqan xumadooda dagaalantaa u fadhidaa taas noqonaysa marka waxaan leeyahay arintana ma aha wax la isku khasbayo waxa weeyaan nidaam khasab lama galayo laakiin waxa la cadeynaya in labadii qof ee isjeclaata ee rabitaan suuqiyo ee Soomaalida dhexdeeda ah ee gaar ahaan waxa weey maxaan ku raabay beesheenan sharafti iyo ixtiraamka mudan ee gabooye waxa weeyaan in iyadana waxa weey ay la mid tahay beeleena kale oo arintaas wixii la sheegay ay wax ma ka jiraan tahay taas in hoosta laga xariiqo ayaa loo baahan yahay hoosta laga xariiqo boqolkiiba iyadoo bilaa shakiya in hoosta laga xariiqo laakiin qofku inuu de gabadhu guursanayo labada dhinacba
hadduu wiilku gabadha gabooyaa gorsanaya de waa inuu qaadi karo mas-uuliyaddeeda waa inuu xaqiijiyaa oo iyaduna rabto waa inuu xaqiijiyaa dhanka kalena waa inuu waxa weeye isaguna xaqiijiyaa gabadha inuu dhaqan karana xaqiijiyaa intaa umay noqonaysaa shuruudda ku xidhan sida qabaa'ilaad kale ee Soomaalida ay sameeyaan mid lamida umay noqonaysaa arrintani marka cid kasta oo khusayso deegaanka Soomaalida dowladaha Soomaaliyeed ee jaar ka nahay ama Afrika waxa weeye mataqaanaa geeska Afrika qurba joogta oo iyadu ahayd in laga barto maanta waxaan inagu aan sameynay waayo waxay joogaan wadamada dayaxa ka soo dhaamiyay ee dayax iyo duuraha korkooda ka soo dhaamiyay ama halka tagay joogaan ee ilbaxnimo halka gaadhay kuwaas inay hore u dhameeyaan oo waxaan inay ka baxaan lagaganay daydo ay ahayd meel kasta Soomaali jirtana waxaan ka codsanaynaa inay go'aankan saa u qaataan madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa wuxuu ilaahay ka baryay in dhaqanka haybsooca uu ka dhaxsaro Soomaalida dhexdeeda oo ay noqoto mid inay bari jirtay laga sheekeeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa arintaas halka ku soo xilanto oo sheeko waa waxa saa jiri jiray leeyahay laga sheekeeyo oo ila waagi waxa soo jiri jiray hadda tanan abuurnay waxaad eegtaa aaw maxaan naga abuureynaa بريني كستوى حويه محن قراءة تيسي بتعلمه وكرت الله عد محن قراءة جيده نولان مشيته لكن مسكها هذا واحد كويس تا لبعتين سنة كذب هل كله جاري دونه أما دتك بقول سنة كذب نولان دونا إلا ينقو حويان بقول كسنة كوري لقى مش شقين بقول كسنة كوري لقى مش شقين بقول كسوري لقى مش شقين مركوا شقين نوتالا واجباد نوتالا والصومالي ودم نوتالا يملو يقولون Soomaali oo dhan bay u taala Soomaali oo dhan ayaa maxaan ku raay yaan gudinayna waxaad ku fikirtaa way dhici waana wax jira waana laga sheekeynay 100 sano kadib bal aad maskaxdaada gasho waa bari 100 sano kadib waa goorma 100 sano kadib waa wiilkaaga aad dhashay hadda aad dhashay caawa waxa weeye maxaan ku raay caawa dhashay oo 100 sano jira 100 sano nin jira muu jooga hadda way talinayaan وساعات ما يتلنيان بقول سنة بقوليات طبعا يشان نكشري شركة راسه وكشري أوري راسها بقوليات شيء طبعا سنة مركب بقول سنة كذب وحلاقي أنا أسترا وحوين وين ما هو وحوين ووحير بقول سنة ووحير وبري وين أظن ما نولان مستمر نولان يسد ووحكله تايس كده لكن سنة كم بنيه ما بدنا ولكن بقول سنة شيء هذا ترى إنسان نولد وحولي ما نولان أمبا أساسي marka 100 sano waa yartay waa bari oo kaliya marka 100 sano kadib hadii arintan la sheego 100 sano kaliya mehe 3 sano kadib arintan in laga sheeko ilaa marka shaqadani shaqa Soomaali oo dhan u taala waajibaad Soomaali oo dhan u taala ayaan ka qabanay mar haddaan Soomaalida geeska Afrika waajibaad u yeelay qabanay inay nagu taageeraan xaq baan u leenahay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya mudane cabdi maxamuud cumar ayaa wuxuu hadalkiisii ku soo gabagabeeyay in xukuumadda deegaanku ay sii wadi doonto si xoojinta dhaqanka iyo midnimada Soomaaliyeed maadaama uu dhaqanku ka turjumayo jiritaanka ay ummad leedahay in midnimada Soomaaliyeed oo dawladda deegaanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliyeed in la adkeeyana waa mid aan sii wadayno iyo noqonaysa hadii la yiraahdo waayo ummaddu markay wax noqon karto waa markay dhaqankeeda ku faanto waxa weeyaan dhaqankeennii subanaa inaan wadno oo waxa weeyaan aan markasta xoojino waa mid la sii wadi bay noqon doontaa hadii la yiraahdo